ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa hawlgal la qorsheysan ka fuliyay dhulka miyiga u dhexeeya Qeecad iyo Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Goobaha uu saaka ka dhacay hawlgalka ayaa ahaa dhul ay dagaalamayaasha Al-Shabaab joogeen, halkaas oo ay sidoo kale ku dhibaateyn jireen dadka shacabka. Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal Sheekeye iyo amaanduulaha guutada 72-aad ee Abu Dujaana Cabdullaahi Xuseen Canabore ayaa hawlgalka kadib la hadlay cutubyo ka tirsan xoogga dalka iyo daraawiishta galmudug iyo kuwa deegaanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal Sheekeye. waxaa la idinka rabaa khawaarij way jabtay, maadaama ay jabtay soo inaad dhammaystirno diyaar uma idiin. waxaa la idinka rabaa qof kasta oo annaga naga midi khawaarijta la qaban doono, wixii dhinta way dhintay, waxa dhaawacay inuu madaxda ku soo simo way tageen. intaas ayaa la idinka rabaa, dardaarankaas ayaa la qabtaan. waa wiilal dad Soomaaliyeed ah, wiilal Soomaaliyeed, waa dad la khalday. waxaad ogtihiin usbuucan ku ugu waaweynaan ay soo fakanayaan. waxaad ogtihiin kuwa meesha ku jira taleefan laanba haysa maahane inaysan saacad ku jirin. ayagaasaa horay naga raba. aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa. amaanduulaha guutada 72-aad ee Abu Dujaana Gaashaanle Cabdullaahi Xuseen Canabore ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan hawlgalka lagula dagaalamaya Al-Shabaab. waa sida uu hadalka u dhigay. waa shaqo soo fulisay, waxaana joognaa waa cilifkii cadowga u deganaa, bacadkii weeye waxaan joognaa oo bacad weyne cadowgan maadaama bacadkii aan joogno wax dhaqdhaqaaqa iyo wax awooda uu leeyahay lama arko. xala goobihiisii baa lagu tagay uu joogay ilaa haddana kama soo bixin. waxaa keenayo waa awoodyari ku jidhiya tabadyeeli. waxaan bacadkaasi ciidda u joognaa inaan difaacno sharafta iyo ciziganaga, hadday mid dowladeed tahay iyo hadday mid shacab tahay. wataan u dhaarannay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqo fiican uu qabtay, iyo kuwa deegaanka iyo ciidanka daraawiishta oo isku jiro. haddeertaanna shaqada u taaganna diyaar u nahay ayada ah insha allah. hadduu ilaah idmo cadowga waa naga safaynaya dalka. wax yaraa waharay, waa gabaabis, wax yar aan macno lahayn, awood lahayn, tabar lahayn oo shan shan ah ba meelaha ku jiro ayakeena kala fiigayo. waxaad ogtihiin saddexda meel in laga soo qabtaa ba labada meel ayagoo carar ah. madaxda ugu weyneed ay soo dhiibtay waxay waayeen tabar iyo awood bay waayeen ay ku dagaalamaan. hadday haystaan tabar iyo awood ay ku dagaalamaan, hawl bay dagaalami jireen, way ku jiri lahayen godkooda. waxay ogaadeen cariiri bay dareemeen, xanuun bay dareemeen, saasay soo dhiibeen. ciidanka waxaan ku baraarujinayaa iyadaan haysanaa kalsooni, waan haysanaa shacab, baan haysanaa deegaan, baan haysanaa dadka deegaanka iyo dadka shacabka wayna la shaqaynayaan. hadday xabad tahay, hadday warbixin tahay, wax kasta oo laga baahdo dadka deegaanka waa laga helayaa. nasiib baan u leenahaa inaan deegaan noocaasa ka howlgalno. oo waxaan ka howlgeli jirnay deegaanahaan xoog xataa ka helin iska daa iska daa aan wax kale ka helnay. mar hadday suweegii dhishnikiyaasha iyosataawayaasha na garab taagan yihiin, insha allah waa guulaysanaynaa. cadowgana soo gaabaysa meelaha laga sheegaya oo si carar ah. waxaan idinka rabnaa nin walba iyo askari kaste awooddii uwal xoogga dalka uu soo qortay, ama shacab ha ahaado ama deegaan ha ahaado ama askari xoogga dalka Soomaali ha ahaado, inuu laba jibaaro si cadowga uga guulaysano, ilaahay laga cabsado, salaada la tukado, isku xirnaashaha muhiim ah. haddaan isku xirnaa intanadaas cadow kastaan ka guulaysan karnaa, laakiin haddaan isku xirnaa waxba kama guulaysan karno. waa nin carar ah nagu jiro, nin dhibcana ah nagu jiro, nin dagaalaba ah nagu jiro. maanta waxaa joognaa meel ka mid ah rugyada difaacyada ee gobolka Mudug. aad iyo ciidankaana waa ciidankii ka howlgala ciidamada deegaamadan gobolka Mudug ka howlgala qayb ka mida weeye. waxay u diyaarsan yihiin har iyo habeen ay u taagan yihiin in ay cadowga ay ka xoreeyaan dalka. waxaan kaga mahadcelinaynaa howlgalladii maalmihii lasoo dhaafay oo xalay ugu dambeeyey ee aad ka fuliseen godadkii ay ku jireen cadowgu. waxaan dareemaynaa inay cadowgu awal ay kasoo bixi jireen, laakiin hadda godadkoodii macaantii loogu tago laga soo weynayo. ayadana arrinkaas aad iyo aad baan kugu dhiirigelinaa. kole waxay ila tahay inaan inkaga sheekeynin xogta cadowga uu ku jiro, laakiin waxaan inkugu nimid inaan inkaga mahadcelino howlaha adag ee aad ku jirtaan. idiina sheegnay inaa har iyo habeen idin garab taagana, haddaan nahay gudoomiyaal degmo iyo haddaan nahay shacab intaba, waxaan idin garab taagana har iyo habeen. waxaan diyaar u nahay inaan godadka in la galno, inaan kula dhimanno, inaan garab taagno. aad iyo aad u mahadsantihiin. cabdi ismaaciil cabdi ibraahin, shabeelle TV, duleedka Qeecad.